halkani oo ah xarunta gobolka ee xisbiga mucaaradka wadani waxaa warfidyeenka kula hadlayay guddoomiyaha ku meelgaadhka ee xisbiga mucaaradka wadani cabdiqaadir jirde iyo la taliyaha dhanka sharciga ee guddoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani xuseen caydiid waxaanay mas-uuliyiintani ka hadleen dhaliilo maalintii shalay ahayd u soo jeediyeen murashaxiin ka sharaxnaa xisbiga mucaaradka wadani kuwaas oo ku guuldaraystay doorashooyinka isku sidkanaa ee golayaasha wakiiladii deegaanka dalka ka qabsoomay waxaanay mas-uuliyiintaasi dhaliilo xooggan u jeediyeen saraakiisha ugu sarreysa xisbiga mucaaradka wadani cabdiqaadir jirdo oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in aanay haba yaraatay waxba ka jirin dhaliilihii kala duwanaa ay mas-uuliyiintaasi shalay u soo jeediyeen xisbiga mucaaradka wadani waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan musharaxiintu iyagaa xisbiga soo doontay soo dalbaday ilaa dhowr iyo lixdan qof oo xil doonaya oo doonaya inay xubno baarlamaan ka mid noqdaan iyo xisbigu afartaa xildhibaan kala soo dhex baxay iyo xildhibaanada deegaanka u sharaxan xisbigu waqti iyo maal iyo hanti ayuu geliyey musharaxiintaa siday u soo baxaan xubno baarlamaan u noqdaan iyagaana xisbiga markaa u baahnaa hadda xisbigu u baahnayn hiilkaasaa loo galay ragga saagooda oo aanay dee wax badan dheerayn ama dee rag kaloo kaga fiicanayba ay jiraan ayaa laga dhex xushay oo iyaga xisbigu hiilkaasi u galay ma suurto gasho inay maanta ku doodaan xisbigii darashadaana siiyey ee noo hiiliyey ee tacabka iyo hantida ay xoolahana geliyey wuxuu doonayey inuu codkayga dhaco wax suurtagala maaha waxa weeye musharaxiin badan baa dhacday dalka oo dhan two third baa dhacay musharaxiintii soo sharaxday cid maanta ku cabanayso leh xisbigii aan ka sharaxnaa ayaa codkaygii musuqmaasaqay oo cid kala siiyey dee taasi waa mid subxaana leh doorashada commission baa qabta xisaabtu ma qabato xisbigu hadduu awood u leeyahay inuu cid codkooda qaato dee maaxaanu ku kulmiye usoo qaadan weyne codkooda intaanu ku xisbigayga xadayno haddaanu xadi karo xisaabtii naga soo horjeeday codkoodaanu qaadan lahay geesta kalena xuseen aadan ciidiid oo ah la taliyaha gaarka ee dhanka sharciga guddoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani waxa uu ka hadlay isna dhaliyasha ay sidoo kale maalintii shalay u soo jeedeen xubnahaasi isagoona mudane xuseen sheegay in aanay xubnahaasi haba yaraatee xisbiga mucaaradka wadani aanay ka tirsanayn niman odayaalahoo hadlay oo marka horena cid gaara u kaambeyn garaynayey marka dambena eedda saaray iyo yaraa xisbi oo xisbiyeyna dhaceen ayaa iyana jiray oo tacabkoodii ay dadkaa gelin lahayeen marka hore intay la baydheen oo cid kale u kaambeyn gareeyeen haddana marka dambale cid baa dhacdo dad baa dhacay isna waxaan soo qaadayaa nin odayahoo xisbiyada oo dhan yidhi ha ka soo jawaabaan sababta dadkaas u dhacay isaga waxaan intiisa ka odhanayaa waa taladaadii iyo tacabkaagii adigii intiidan la midka ahaa midhaheedii un weeye meel kale ha ka doonin intaa haddaan halkaa kaga tago waxaan usoo noqonayaa duluucda arrinka iyo musharaxiintan cabashadooda musharaxiintana waxay yidhaahdeen waxaanu ku cabanaynaa maanaan dhicine waa nala dhacay ayaa arrinkoodu ku soo gabagaboobayay halkaa waxaan ku hayaa goobihii deegaanka ay codka ugu badan ka filayeen deegaanada ay ka filayeen goobahoodii ayaan halkaa ku hayaa waraaqahoodii murashiciintaasina waa haystaan oo la sawiro oo xisbigu u gudbiyey haddii la helo goob ka mid ah goobaha oo nimaan deegaanka ahaynu cod buuran uga qoran yahay marka laga reebo cabdikariim axmed mooge iyo barkha jaamac batuuno dee gobolkaba looga wada codeeyey si la yaab leh marka labadaa laga reebo dadka loo tirinaya ee la leeyahy wayna dhaceen haddii mid cod buuran ka hela deegaanadiina goob uu ka helay aa soo saartaan marka waa laydin dhacay annagaa idin markaad furi doona markaa in laydin dhacay ee balna taabsiiya goobta goob heblaaye ah dugsiga faadumo bixi dugsiga macalin daawud mchka maxaan kura halkaa 18 may adna hospital bal goobahaaga waad garanaysaa ilaa kuwa balugubadle ah
قوب تقفن دجان كهين عضبور نقول قرية نتابسي وياسر عبد الله سرشك تلفيش كساب هرجيسا.